cudurka dhiigkarka ayaa ka mid noqday cudurrada ugu caansan adduunka oo dad badan ay la dhibaatoonayaan. Warbixin ay soo saartay UK ayaa waxaa lagu sheegay in dunida saddexaad cudurkan uu aad ugu sii faafayo, isla markaasina dhibaatooyinkiisa aad ay u sii sara kaceen. Dr. Cali Mucowa Wes oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee degmada Boondheere oo toddobaadkan warbixin siinayay muuqaalbaayaha Kalsan ayaa talooyin caafimaad oo bulshada Soomaaliyeed u jeedinayay kaga hadlay cudurka dhiigkarka, isagoo xusay in cudurkan uu yahay mid aad u halis badan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhiigkarka iyo wuxuu yahay iyo meeshuu ka yimaado. Maanta waxa keliya aan ugu hadlayno waxa waaye, maanta waxaa la sameeyey baaritaan oo laga sameeyey UN ka samaysay United Nationka oo la ogaaday ma aragta dhiigkarka inuu laba jibaarmay, ayaa 30 sano hadda soo dhaafay laba jibaar inuu noqday. Marka la isweydiiyey oo laba jibaarkaas waxa keenay muxuu yahay, marka la yiri ayaa waxaa la ogaaday in ka badan 60% adduun saddexaad uu yahay dadka dhiigkarka uu aad ugu fara batay. Marka la isweydiiyey mataqaanaa la ogaaday Westiga ama Mareykanka iyo Yurub iyo adduunkaas, marka la weydiiyey dhiigkarka meeshaas aad buu u yaraaday, laakiin adduun saddexaad Afrika iyo Asia iyo meelahaas ayaa aad iyo aad ugu soo batay. Wax kalena maaha adduunkan maaragtay Mareykanka iyo Westiga maaragtay ee la yiraahdo Yurub kulligood way xakameeyeen cudurkii, way ogaadeen, daawadiisa la qaataa, si toosa loo qaataa, waa la iska kontroolaa. Marka saas daraaddeed ayay ugu baxsadaan, ay ugu bogsadaan dawada markasta in la qaato ilaa aad ka dhimato, waa dawada abadiya. Laakiin Soomaalida ama Afrikada waa loogu maari la'yahay, daawada marka la siiyo kow way ku fiicnaanayaan, hadday ku fiicnaadaan. Aniga laftigayga waxaan ku arkaa halkan dad intay yimaadaan ku dhahaya, aniga ayaamahanba dawo ma qaadan, dawada sokorta, dawada dhiigkarka ayaamahan maba qaadanba, sokortana waa saas oo kale. Marka war see waayo daadiga sidikar haddii mar lagaa helo lama deyn karo, daawada waa abadiyan inaa qaadataa. Waxay daawada markii mataqaana stroke ku dhaco dhinac ay beelaan ama keliyaha istaagaan oo keliyaha dhaqid lag bilaabo, markaasay bilaabayaan in ay isweydiiyaan war see ku dhacday, war haddee dhiigkar mar hore laygu sheegay laakiin daawada ma qaadan baa lagu leeyahay. Marka horta aniga hadda Soomaalida ayaan rabnaa inaanu sheegno, Soomaalida khaasatan Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, dhiigkar haddaad mar lagaa helo, khaasatan haddaad joogto waqti alxaadir meeshaan joogo maaragtay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, haddaad joogto oo dhiigkar lagaa helo oo dawo lagu siiyo, dawada ha dhaafin, ha joojinin. Hadday dawada ku dhibayso u tag dhakhtar, u sheeg dawadan way dhibaysaa, saasi saasaan ku arkay dheh, dawada waa lagaa bedelayaa. Laakiin ha yeelin in dawada mataqaanaa iska dhaafto, iska dayso, taasu ma suuragalayso. Dhinaca kale, Dr. Cali Mucowa Wes ayaa ka hadlay cudurka dilaaga ee coronavirus, isagoo xusay in bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay in cudurkaas ay ka foojignaadaan, isla markaasina uu yahay cudur khatar badan oo dilaa ah. Waxaa kaloo rabnaa caawa inaan ka hadalno maaragtay cudurka corona la leeyahay, oo markastaba aan ka hadalno, markastana aan sheegno, haddana aan sheegaynaa cudurka corona la leeyahay. Corona virus ama COVID-19 waa cudur khatar ah oo dilaa ah. Hadda weliba midka jooga waa midkii saddexaad annagana soo galay, hadda aad iyo aad buu khatar u yahay. Waa saqitaankiisana waa fudud yahay, dilitaankiisana ilaaba wax dila waa fudud yahay. Ilaahay dadaalka u baahan yahay, ilaahay dadaal buu ku leeyahay. Dadaalka ilaahay iyo rajada ilaahay lama dhigo, waa in la dadaalaa. Cudurkan wuxuu u baahan yahay ka feejignaan. Cudur coronavirus waa geed khatar ah, hadduuna ku dilin cudur buu kugu reebayaa. Cudurka kugu reebayana waxaa ka mid ah sidii sambabka oo kale, sidii wadnaha oo kale, sidii keliyaha oo kale, sidii murqaha iyo lafaha iyo adduunkaas oo dhan. Marka coronavirus kahortagiisa fiican, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Haddii uu cudurkaas kugu dhaco aad ka badbaado, adiga ma noola mana dhimana tahay, waad joogtaa, nafta waa kugu jirtaa, laakiin adduunka inta kugu dhiman ma soconaysid, mana ka istaagaysid, waa khatar. Marka ha laga feejignaado, feejignaanta fiican. See loogu feejignaan karaa? Bahalkaas maskadka inaad ka xirato waa marka horeysa. Marka labaad mataqaanaa in
gacmaha ka dhaqato marka saddexaad bulshada isku iimaaneysa ama waxa mantaqaana inaad iska ilaaliso marka afraad ma aragtay hadii wax ku facay hadii aad aragto ama hindisaaya ka dheero hadii adiga aad hindisaysana saa intaad tiraado saas u hindis oo ka leexo qofka kale ha u dhiibin marka saas daraadeed saas loogu amaan helayaa Suudi Xaaji Maxamed muqalbayaa kalsan Muqdisho.